waxa wax xun ahayn kama aragno waxa wax xun ahayn oo dhulkiinaanu leenahay oo batashan karaysan oo masiirkiinu gacantayadu ku jira gunbax saddex nin oo meed oo ajaanib ayaa ku soo caarday xeebaha deegaanadaasi waa de geeradu waxa noqon qadaday wuxuu waa bad taas oo iska qofas ka yaalig bixira ay noqon qadaday in qof dowlad degtay qodobadaas iyo kuwo kale oo ka mid ah xubinta sixirka iyo suuqa iyo warka duurnimada ayaan idin hayaa magacaygu waxa uu axmed maxamed ku soo dhawaada mar kale barnaamijka faahfaahsan hase ahaatee waxa ka soo hormaraya warkii duurnimo iyo adnaasir cheke mahadsanid taxawo